Honorable Adan Mohamed. Wajar waxaan leeyahay factory gaar ah inta meel kale oo jira male meel kale lagu arkaa male Ethiopia lagu markaaya Sudan lagu markaaya meel kale lagu Africa ma jirto factory gaar ah ilaahay ba in daqe anaka madaxda ba in daqne oo in yalla ka faa'iideysta malmalkii iyo xagga xagalka meesha joogan dhalinyarada xaso gureena hal laga faa'iido hanti hal hela daqala hal hela halka kubciyada daqalaha aan leenahay jidkan ugu tala galnayna factory-gaana waa intaas markan waxaan rabaa inaad ka faa'iideen waxaan kala doonayaa shaqaha shaqo kale ciclo lagu abuuri karo male dhalinyarada aanay tu geel ama xoolaha raacaysa marka xoolaha la jiraan ha soo gureen geedkan ha u tureen geedaha malmalkii iyo xagga xagalka ha loo furo aad ha loogu turo shaygaas keenaysiin ha noqdo shay nadiif ah oo meeshaanayto warsadaanayto lagu keeni karo shaygaanayto waa ogsoontihin waa daawo malmalkii xabaxabrad oilka meesha laga keena waa daawo kansa uu faan yahay waxaa jiri oo dhammaan hataa jirkaanayto wax ka soo baxay oo uu muganasay shaqooyin waa in sheegto ogola uunsi minsawgii meesha laga hagaajiya meel kale loo diraadina mana gabdha ay meel kale u sii raasanayeen in sheegi la isku qulxadaynay meel kale loo raadina mana intaa laga hela intaana waxay ku noqotay dadaalka wasiirkeenna siyaasada intaas ayaa ku dhaafa waana mahadsantihin sida wanaagsan oo jimcadaad imaadeen number one reer wajeer aniga boodka waa soo jiro waxaan yahay ninka ugu daada yar oona wajeer meesha represent garayna waxaan dadaalay oon ku dadaalay in factory-gan la dhammaasho tiro boodkan ka soo approve garay wasiirkan u geeyay meel walba aan geyno oo lacag u soo helno factory-gana dhammayn dadaalkaas araa iska lahay number one ogaada reer wajeer waxaa kaloon aan qabti waa ogtiin wajeer waa soo jiro ninka madaxda ka ah wajeer ay ka imaadeen labada CEO soo dhaafay labada managing director soo dhaafay iyo hadda Rashid Qasin waxaa say managing director wajeer iska imaaday Cumar Sheekh managing director say laakiin ani waxaa qayb weyn ka qaatay oon dhay wajeer meesha laga qaadin ninka hadda managing director ka engineer Cali Khair anaan qori anaan xog weyn ka qaatay wasiirka naga calaas mursi marka reer wajeer ahaan arrintaas aan ku dadaali managing director nima dhaafa ani meesha intii joog markiin ka tago moogii taas haa la ogaaday reer wajeer hadaan nahay waxaa way warshadda ugu horeysa oo laga dhisay waqooyiga waddankan waa tan markaas habka aan uga faa'iideysan lahayn oo aan ka shaqaysan lahayn annaga inoo taalo marka xilkan iska saarno waxyaalaha looga baahan yahay hala keeno markaa si fiican say u shaqaysa annagana dhaqaalahayna suu kor u kaco waibi asante sana na Mungu awabariki viongozi wote wakiongozwa na gavana wa Wajir waheshimiwa kuanzia na Mheshimiwa Wajir East Senator, viongozi wengine ambao wako hapa, wafanyikazi wa Uasin Gishu North Development Authority, County Commissioner na wafanyikazi wa serikali ambao wako hapa wote, leo ni siku ya furaha na nimeangalia wakati Ijumaa prayers imekaribia, kwa hivyo nitafanya ufupi sana. Jambo la kwanza ni kuja kwetu hapa leo kufungua hii kiwanda ni jambo muhimu sana. Ni mradi ambao ni mojawapo wa program ya serikali ya President Uhuru Kenyatta kusaidia wananchi mahali popote wako kila kona ya Kenya kulingana na program yake ya Big Four ambayo moja wao ni manufacturing and value addition. Vile umesikia raw materials ya hii factory inapatikana katika county 7 ama 8 hapa nchini hasa northern counties ya Samburu, Marsabit,
Wajia, Mandera, Isiolo, paka Tana River huko. Na hii kiwanda ni kiwanda pekee ya aina hii. Wewe vijana nyamazeni tafadhali. Ni kiwanda pekee ya Kenya hii, pia katika Afrika Mashariki, ya kutengeneza oils kutoka agar, malmal na lubadin vile tuliona leo hapa. Na tumeelezwa na consultant ambaye nitawajulisha baadaye yuko hapa kutoka India, ya kwamba hakuna factory kubwa zaidi ya hii duniani yote kuprocess hii mambo hapa. Kwa hivyo sio peke yake ambaye tuko hapa kwa subcounty ya Khorofkarer, lakini tumefanya historia ya kwamba tumeleta kiwanda ambayo inafanya kazi kuhusu mambo ya raw materials, imesema kuwa processed hapa. Vile mwenzangu moja alisema mbeleni, China inanunua dhamana ya zaidi ya bilioni moja ya dola ya Amerika ya gums and resin kutoka duniani yote. Ndiyo tumeona kuna opportunity ya kutosha. Hii gums and resin inapatikana hapa, na serikali imetumia gharama zaidi ya shilingi milioni 400 kujenga hii kiwanda, ili watu wetu wa pande huu wa Northern Kenya wafaidike pia kama wenzetu wengine mahali popote Kenya hii. Wale wa majani chai wanaendelea na yao, wale wa mahindi wanaendelea na yao, sisi tunahusika na mambo ya livestock, na sasa leo tumeongeza mambo ya gums and resins ili watu wafaidike. Vile mlisikia, kilo moja ya malmal nafikiri leo ni kama 800 shillings. Mimi nataka kuwaeleza watu wa Uasin Gishu, kwa sababu tumejenga hii kiwanda, nataka bei ya hiyo malmal iende mbele zaidi ya shilingi 800 ili watu wafaidike hapa. Tumeelewana? Watu wafaidike, wapate pesa mzuri kulingana na kazi ambayo wanafanya na kiwanda tumewaletea hapa nyumbani. Nataka bei ya hiyo malmal iende mbele zaidi ya shilingi 800 ili watu wafaidike hapa. Tumeelewana? Watu wafaidike, wapate pesa mzuri kulingana na kazi ambayo wanafanya na kiwanda tumewaletea hapa nyumbani.